markale iyo barnaamijkii garnaqsi barnaamijka garnaqsi maanta ayaa waxaa marti noogu ah maxamed ibraahim macalimow oo ah wariye caana ood wada taqaaniin isla markaasna ah afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya sidoo kale waxaa marti noogu ah barnaamijka garnaqsi yuusuf xasan mursal oo ah afhayeenka golaha murashaxiinta oo mucaaridka ahaa ku soo dhowaada macalimow iyo yuusuf barnaamijka garnaqsi bismi illahi raxmaan raxiim waan ku dhowahay barnaamijka garnaqsi waxaana soo dhoweynayaa saaxiibkay macalimu iyo macalinkeena yuusuf xasan oo maanta maasha allah soo dhowaada muddo ayaan runtii asxaab shaqo wadaaga ahayn macalimow iyo yuusuf laakiin maanta duruufo kale iyo taytalo kale ayaan iskugu nimid marka sharafay i tahay inaad aqbasheen doodaan inaad ka qayb gashaan soo dhowaada adinkuna ugu horrayntii sidaa la socotiin muran dheer ayaa hareeyey doorashadii 2021 Soomaaliya ay ahayd inay ka dhacdo oo xilligan ay gabagabowdo golihii murashaxiintu waay diideen dowlad goboleedyadii waay diideen waxyaabo badana la ysku qabtay heshiisa horey loo gaaray arrimahaas waxay dhaliyeen in baarlamaankii Soomaaliya uu inta fadhiisto waqti kororsi sameeyo oo golihii shacabku 2 sano ku dhufsado oo ziyaada ah dowladdiina ugu daro xukuumaddiina ugu daro 2 sano arrintaas oo dhalisay khilaafkii sii jiray khilaaf ku sii dartay oo keentay gacan ka hadal in amuurtu isku beddesho oo ciidamo ay is hor fadhiistaan hase yeeshee nasiib wanaag sidee la socotiin madaxweynaha ayaa baarlamaankii isugu yeeray baarlamaankiina uu fadhiistay wuxuu ka dalbaday in laga noqdo 2 sano waa ay ka noqdeen awoodihii doorashada iyo hannaankeedii iyo amnigeediina waxa uu ku wareejiyey madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maxamed xuseen rooble taasoo arrintii dejiday haddana xaaladdu ay halkaas marayso haddaba welina xiisadihii iska taagtaagan yihiin maxamed ibraahim macalimo waa la wareejiyey doorashadii mucaaridku muddo ay dalbayeen ra-iisul wasaarihiiyaana lagu wareejiyey maxaad noo sheegi kartaa oo ilaa iyo hadda ra-iisul wasaarihii qabtay xaggee wax marayaan aad iyo aad aan umaadsan tahay yuusuf xasan adigii samiga wada salaamaya dhammaan dadka soomaaliyeedna waa sidoo kale waa salaamaya tan iyo markii bishii may maalintii baarlamaanku uu hortagay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wixii ka dambeeyey uu kusoo wareegay ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaruhu runtii shaqo aad muhiim u ayuu qabtay waxa uu bilaabay in uu xiriiro la sameeyo dhammaan dadka kasoo horjeeda ama siyaasadaha isdiidanay jiray waxa uu xiriiro la sameeyey dowlad goboleedyada oo telefoono kula xiriiray si xaaladda maaragtay caadi loogu soo celiyo maadaama wixii laga cabanaya dagaalkan iyo gacanta hadalka keena ay ahayd muddo kororsigii marka maadaama ay ka baxday booskii muddo kororsigii haddana dalkii la doonayo in doorasho laga qabto isagana uu maaragtay mas-uuliyaddaas qaatay waxa uu ka shaqeeyey sidii dadkaasoo dhan maaragtay isu fahmi lahaayeen hadda hadal kadib dowlad goboleedyadu ula hadlay waxuu ka aqbalay maaragtay in invitationki ama cazumaadi ugu sameeyey waxa uu ballan qaaday 20 million shirka lagu qaban doono magaalada muqdisho dowlad goboleedyadana ilaa hadda way soo dhaweeyeen sidoo kale maaragtay wuxuu muddooyinka u dambeeyey ra-iisul wasaaruhu la hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada hadday ahaan lahayd culimada hadday ahaan lahayd maaragtay society-ga caadiga ah ganacsatada yacni kulamo gogoonihi la lahaa waxaa kale u sameeyey maaragtay arrinta ugu dhibka badan ee maaragtay taagan ee hadda waxqabadkeeda degdega loogu baahaya waa arrinta muqdisho xasilinteeda taasna runtii aad buu maaragtay ra-iisul wasaaruhu isugu xil saaray guddiga hadda la sameeyey 11 guddigaasa waxay ka shaqeynayaan sidii ciidamada kalsoonidooda loo dhisi lahaa maadaama ay maaragtay ku bal qaybsameen arrimihii jiray siyaasadeed marka arrinta xasilinta ilaa hadda muxuu ka qabtay ilaa hadda guddigiiyaa shaqeynaya maaragtay waxay bilaabeen shaqadoodii waxay ku guda jiraan in wuxuu ka codsaday ra-iisul wasaaruhu in 48 saacadood ay warbixin kusoo siiyaan shalaytay ahayd marka waxaan rajaynaynaa inay warbixin kusoo celin doonaan xaaladda wixii ilaa hadda u qabsoomay laakiin waxaan ognahay inay kulamo leeyihiin
inay maaragtay murashaxiinta qaarkood ay la kulmayeen dhinacyada oo dhan si maaragtay usoo rogasho magaalada Muqdisho ay nabadeedii kusoo noqoto. Maxaa ugu dambeeyay hadda dadaaladaas ra-iisul wasaaruhu wado ee xagga doorashada loo jihaystay, maxaa ugu dambeeyay ood nala wadaagi kartaa? Hadda galabtadan waxaa madaxweyne wasaaruhu la kulmay beesha caalamka oo u sharxay istaraatiijiyada iyo waxyaabaha uu doonayo inuu doorasho dalka ka qaybgeliyo iyo sida kalsoonida loo dhisayo. Waxaa uu ka codsaday dhinacooda inay maaragtay farsamo ahaan iyo moral ahaan iyo maaliyad ahaanba ay taageeraan oo ay gacan ka siiyaan sidii doorashadaas ay u qabsoomi lahayd. Dalka oo dhanna maaragtay waxa uu sheegay inuu isagu musharax ahayn oo uusan maaragtay u taagnayn xilkaas, sidaa darteed uu doonayo in dhinacyada oo dhan lagu cadaalad falo, soo dhaweeyo, qof walba araadiisa dhageysto. Waa kaasina waa sababta hadda uu u bilaabay inuu maaragtay galab walba isagoo gurigiisa joogin maalin walba uu guri kale ugu anfuro oo uu u tago qof ka mid ah maaragtay nuur musharaxiinta ama marka waxaad leedahay hididiilo wanaagsan ayaa dhinacaas ka muuqataa. Beesha caalamku inay taageerayaan ma sheegeen? Dhammaan meeshay ka wada hadleen dhammaantood waxay ku farxeen maaragtay xaaladii walaaca gelisay dhammaantood dalka oo dhan ay muddo wa kool celinayeen inay maaragtay loo baahan yahay in dalka doorasho u helo. Marka maadaama wixii hadda maaragtay laisla gartay dalka dadka Soomaaliyeed iyo caalamku cid walbaba ay doorasho hadda soo jeedisay taladeediina la qaatay in uun hadda maaragtay la noqdo sameboja la noqdo oo halkaa la wadaado. Mararka qaarkoodna maaragtay hadda waxaa jira heshiis 17 September waxaa jiray kala soo jeedin ay sameeyeen iyo darsamada baydhabo taas in laga anbaqaado oo caqab wixii kale ay jirana markaas shirkaas looga warqo. Waa mahadsan tahay Yuusuf Xasan Mursal, afhayeenka mucaaridka golaha murashaxiinta ayaad ahayd. Aad bay uga soo horjeesteen waqti ku darsigii, kadibna heshiiska markii la gaaray oo ay dalbanayeen iyagu in awoodda doorashada iyo qabashadeeda iyo hanaankeeda iyo amnigeedaba xukuumadda ra-iisul wasaare Roble lagu wareejiyo ayay dalbanayseen muddo. Haddaba waad maqlaysaa warbixinadii ugu dambeeyey iyo meesha wax marayaan. Waa maxay mowqifkiinnu idinku? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay macalimu afhayeenka xukuumadda iyo barnaamijka garnaqsi oo aan galabta ka qayb galayno. Sideedaba Yuusufow, waxyaabaha dhacay oo hadda maaragtay dabada laga qabtay oo muddo kororsigii la sameeyey sharci darrada ay ka mid ahayd waxay ahaayeen waxyaabaha golaha murashaxiintu ay kasoo digayeen muddo runtii aan dhihi karo sanad ku dhowaad. Waxaan sheegaynay oo golaha murashaxiintu ay ku celcelinayeen in badan in madaxweynaha hadda muddo xileedkiisu dhammaaday aanu rabin doorasho dhexdana soo dhigo oo daaha furan oo ay dadka dhan ka wada qayb galaan. Saan uga digaynay oo shirar looga qabanayay oo doodo looga qabanayay oo barnaamijyadaas loo baahinayay Soomaalidu waxay ku baraarugtay 12-kii April markii baarlamaanka 2 sano ku darsaday laanta fulintuna ay u kordhiyeen. Soomaalidu horta markaas ayay buraarugeen. Waa ogtahay 8 February wixii ka dambeeyey waxaa ka dambeeyey 8 February waxaa ka dambeeyey 19 February iyadoo dhacdooyinkii 19 February ay dhacay ay taagan yihiin ayaa haddana April waxaa dhacday muddo kordhintaas ayaa dhacday 12-keedii xaaladihii ayay sii xumeeyeen 25-kii bishii April ee hadda naga soo dhammaatayna waxyaabihii dhacay waad arkayseen. Runtii waxaan rabaa in aan caddeeyo golaha murashaxiintu inay ka digayeen waxyaabahan oo dhan inay soo socdeen. Alxamdulilaah, maanta waxaa muuqata runtii in la daba qabtay ayaa muuqata. Waxaana rajaynaynaa inay noqdaan kuwo aan soo noqon oo sida loo daba qabtay ay noqdaan waxyaabaha hadda harsan lala dhimaystiro. Maxaa harsan ood isleedihiin way u baahan tahay, way u baahan yihiin in la dhammaystiro? Sida aad la socoto, golaha mudawara musharaxiinta markii laga noqday muddo kordhinta way soo dhaweeyeen. Qoraallo ayaa kasoo baxay, lagu soo dhaweeyey oo muddo kordhintaas sharci darrada ahayd. Waxaa ka horreeyey markii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay barbar istaageen dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, isla markaana ay ka hor yimaadeen muddo kordhinta sharci darrada ah. Golaha mudawara murashaxiintu way soo dhaweeyeen, wayna taageereen, welina dadaalada hadda Prime Ministerka uu wadana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo miro dhala. Waxyaabaha hadda dhiman waxaa ka mid ah arrinta ciidamada oo kale. Waxaa dhacday in ciidamada la siyaasadeeyey oo dowladdu ay siyaasadeysay. Waana runtii waxyaabaha ay
golaha murashaxiinta in badan ka digayeen oo maanta iyagoo recorded ah muhiim kara weyn oo lalahaa ka daaya ciidamada siyaasadeed amniga lalahaa. Maanta waxaan markhaati ka nahay oo aan dul joognaa ciidamadii oo siyaasadeysan oo dagaalo galay oo iska hor imaadyo dhex mareen. waxyaabaha hadda ugu horeeya inta aan laisugu imaanin shirka labaatanka bishan ku dhawaaqay waxyaabaha hortebinta leh sidaad rabtaan in loo xaliyo arrimaha ciidamada. Haddee waxaa dhacday, waxaa la siyaasadeeyey ciidamada ayaa la siyaasadeeyey, xerooyinkii ayay kasoo baxeen, furumihii ayay kasoo baxeen, magaalada ay soo galeen iyagoo kasoo horjeeda runtii muddo kordhinta sharci darrada ah. Waxay u baahan tahay in maxay ahayd ii sheeg waxyaabihii khilaafaadka keenay la xaliyo. Meeshan waxaa yaalla sarkaal, meeshan waxaa yaalla yusuf sarkaal iyo askarigiisii oo xabad isweydaarsaday oo dagaal isaga horjeeday ayaa taagan. Marka waxay u baahan tahay in si farsamaysan loo xaliyo oo la wajaho. Runtii ma raba inaan ka hor dhaco waxaa la sameeyey guddi ka kooban maaragtay ishag labada dhinac oo uu magacaabay prime ministerka, sidoo kale saraakiishii ka soo horjeesatay muddo kordhintu iyaguna sidoo kale waxay samaysteen saraakiil ayay samaysteen. Ma rabo marka inaan natiijada kasoo bixi doonto aan ka hor dhaco, laakiin waxyaabaha ka hor gudban ayay ka mid tahay in la aado doorasho xor iyo xalaala. Waxaa loo baahan yahay si shirka soo socda labaatanka bishan lagu ballamay ee ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey la isugu yimaado in arrimahan ciidamada taagan la xaliyo. Jamiil, way wanaagsan tahay. Macalimo, waad maqlaysaa arrimaha ciidanka dowladda lagu eedaynaya, mucaaridku mudday ka digeen, wixii laga digayo waa dhaceen, haddana waxay taagan tahay sidii loo xalin lahaa arrimahaas, waa caqabada ugu weyn. Maxaad ka leedahay? Aad iyo aad umaadsan tahay. Horta saaxiibkaygu ma raacsani dowladda maaragtay siyaasadeysa ciidanka. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dowladda hadda jirta aad ay uga shaqeysa sidii ciidan loo dhisi lahaa. Ciidamadii la samayn jirayna iyo ciidankana maaragtay heerka ay kukala xagga maaragtay farsamada iyo aqoonta iyo tayada ay leeyihiin waa ku kala duwan, xagga xataa dishibliinka marka la fiiriyo. Runtii dad maaragtay mucaaradka ayaa waxay u arkeen xal in ay ciidamo magaaladii keenaan, sidaas oo ay tahay dowladdu runtii aad uga gaabsatay iyadoo ciidamada leh, haddana haba yaraatay marnaba isku mayandayin inay maaragtay xiisad abuuraan, sababta waxaa loo nahay waxay ahay dadku. Waxaad arkaysaa in iyadoo maaragtay wadadii dadka caadiga ay marayay islamgadii in sayidka iyo maaragtay dabka la kala gooyey oo ciidamadii iyagoo raba inay saldhig waaber yimaadaan ay xamarjijab iyo soo marayaan iyo waaberi dhexdeeda si ay maaragtay uga fogaadaan xasarad inay halka ka timaado. Marka waxaas waxay ahayd mas-uuliyad runtii waxaan dhihi karaa maaragtay dowladdu aad ciidamadeeda weliba aad iyo aad isaga. Laakiin saasay tahay macalima, waa la qaxay, waa laga cararay xaafadaha, madaafiic badanaa la isku riday. Waa sax inay maaragtay dad dacay, inuu dad qaxay, waxaasoo dhan wax la qarin karaa maaha, haba yaraa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadkii weli si maaragtay hawshaas ka dambeeyey yaa weli maalinta sawaad arkaysaa. Yaad isleedahay way ka dambeeyeen, yaad isleedahay way ka dambeeyeen. Badana murashaxiinta ay maaragtay kamid yihiin, maalin kasta waxaad arkaysaa dalkii in maaragtay geel lagu soo qorayo 1990-kii xaafadihii la dhex wareejinayo, marba halka laga wada halkaa la geynayo ee la leeyahay maaragtay. Laakiin murashaxiin kuma dhex jirin, waa xildhibaano iyo wax lamid hore soomaa. Cidday ku shaqeeyaan meeshay ka socdaan iyo waa la wada yaqaanaa iyo ciday matalaan. Ma kula tahay golaha murashaxiintu inay dadkan horjoogayaalka ciidamada ay wax ka maqlaayeen? Marka horeba sideeda waxaa la yidhahdaa balaayadda ma la qabtay leedahay, ma dawa la qabto male, waa mudda dad badan oo aqoonyahana ka digaay in ciidankan aan maaragtay la adeegsan, ciidanka aan la qaybin. Waxyaabahan la kuhaysto waa siyaasad, waa qiraya qofkan shalay siyaasadda jiro, qaladaad siyaasad waa jiri kara, waa la isqaban karaa, madaxda isqaban kartaa, doorasho markay dhacdo waa la isqabtaa. Laakiin in maaragtay hoos loogu daadago in ciidamadii maaragtay la dhexgalo, la kala qaybi, hadda waxa weeye hawsha ugu badan aadaa wasaaruhu qabanaya waxay tahay inuu ciidankii
ma laga yaabaa arrintaasi macalimo uu ra-iisul wasaaruhu ku mashquulsan yahay ee ciidamada inay shaqadiisii loo idmaday oo asalka ahayd ee hannaan fiican oo doorasho oo lagu midaysan yahay oo raalli laga wada yahay siduu u qaban lahaa oo ujeeddada asalkeeda ahaa inay ka mashquulido? wallaahi horta isaga ma shaksiyan uma qabanayo guddi uu magacaabay oo samaynaya 11 ka kooban xitaa ay ku jiraan dhinacii kale marka hawsha dadkaasaa qabanaya ra-iisul wasaaruhuna isaga wuxuu ku mashquulsan yahay hawsha ballaaran ee maanta maaragtay uu caalamka kula kulmaayay ee had iyo jeer maaragtay uu rabo inuu farsamo ahaan kal iyo laab ayna ka tahay oo niyaday ka tahay inuu waxaan dalkan si nabada lagu kala baxo sababtoo aad arkaysaa caqab inta yaree maalmihii yare haysada taagna dhibaatada soomaaliya dadka soo gaartay qaaramada midoobay waxay ku qiyaasaysay 60 ilaa 100 kun oo soomaaliya inay magaalada muqdisho qaxeen dad baa habeenkii qaxayay marka waxaasoo dhan waxaa keenaya wax ma ahayn qofka shacabka ee ka yimid ma ahayn waa dan dad siyaasi ay lahaan karaan qaladku mararka qaarkood waxaa dhici kartaa inuu ma dhici karto siyaasigu inuu danihiisa doorashadu dib u dhacday darteed iyo waxyaabihii ka digayeen oo la maqleen inay u sabab yihiin ma dhici karto? qayb ka mid a way cabashadoodii way ahayd oo waa waxa maaragtay dhacay qofna ma qarin karo laakiin marka la fiiriyo waxyaabaha maaragtay buunbuuninta ah iyo sida wax loo waday runtii ana waxaan aaminsanahay ciidamadu inay mas-uuliyad muujiyaan in heerka marka la joogo maaragtay soomaalinimada iyo ay aada runtii ugu wanaagsanaayeen oo lagu ammaani karo taliyaasha ciidamada waaweyn sida ay maaragtay xiisadda ay u qaboojiyeen ay had iyo jeer mar walba uga fogaanayeen dagaal iyo iska horimaad uu dhaco. waayo yuusuf muuse, waxaa laydinku eedaynayaa idinkan inaad maaragtay aad ka babadiseen qaansada toox oo arrin yaroo islahaydeen cadaadis ku abuura xukuumadda si doorasho loo gaaro inay meel xun gaartay, kadibna hogaamiyaal cusub soo baxeen, wax talaana aadnaan kulahayn. maxaad ka leedahay arrintaas? horta yuusufo, waxaan rabaa inaan wax yar ku noqdo arrinta ciidamada. waan sheegayoo waxyaabahan ka dhacay magaalada Muqdisho waa wax murashaxiintu ay marar badan ka soo digayeen. markii ugu dambeysayna waxaa dhacday muddo kordhin sharci darro ah. waxa ciidamada furanta uga soo baxeen waxay ahayd muddo kordhinta sharci darrada ay sameeyeen. mas-uuliyad darro taa ka weyn qofkii maaragtay ii sheeg shalay Soomaali dooratay oo madaxweyne ah iyo dadkii maaragtay ii sheeg xildhibaano ahaa shalay la soo doortay oo waqtigoodii dhammaaday ayaa waxay garteen in muddo kordhin sharci darro ay sameeyeen ay samaystaan. horta taas ayaa kaliftay taas ayaa kaliftay in ciidamadu ay furumuhu ka soo baxaan. ka horna waxaan ka digaynay inaan la siyaasadayna dowladdan hadda mudaxaladkeeda dhammaaday 4 sano lasoo dhaafayba ciidamada siyaasad bay u isticmaali jirtay. qof aysan ku dilin ciidamadan, qof siyaasi ah oo ayan ku weerarin, qof aysan ku dilin ma jirto, waa la ogyahay. haddii ciidamadii saraakiishii ciidamada sida hadda macalim uu sheegayay ay garteen inay ka wareegaan meeshii rabshada ka jirtay, ay ka wareegaan si dagaal aysan u dhicin, madaxweyne mudaxaleedkiisu dhammaadayna uu ka wareegi waayey meesha uu dagaalka ka dhacayo, ka waran mas-uuliyad darro taa ka weyn miyaa jirta? hadda muddo kordhin ayuu sameeyey ma ogtahay? macalim wuxuu sheegay ka noqday markii ugu dambeysay baarlamaankii uu shiriyey. hadde markii cadaadis tira badan, dagaallo fara badan, xasarad, dagaal, qax, barakac, dhibaato, dil, dhaawac markii uu dhacay kadib ayuu ka noqday wax oo maaragtay ii sheeg wax ciyaar ciyaar looga noqday ma jiraan. marka hadda waxaa la rabaa waxayba hadda taagan markaanu inimaadno waxa waaye waa in si hoose oo farsamaysan loo eegaa arrimaha ciidamada. maxay ahayd si xal waara loogu helo meeshan waxaad ogtahay ciidan iyo askarigiisii sarkaal iyo askarigiisii dagaalamay meeshan maxay ahayd ii sheeg ma wada shaqayn karaan si dalkan doorasho daah furan uu aado
aniga waxaan kula talin lahaa prime minister-ka inuu xilka ka qaado dhammaan saraakiishii ku lugta lahaa dagaaladii iyo xasaradihii ugu dambeeyey ee magaalada magaalada Muqdisho ka dhacay. Haddee kuwa mucaaradka ah muddo kordhin sharci darra ayay diidayeen, ma adaa ku kallifay mise xabad buu iska soo qaatayhaddee cause and effecta la yidhaahdaa ma ogtahay yaa sababay waxani waxaa sababay dhibaatadan Muqdisho ka dhacday, waxaa sababay dadkii maalin cad muddo kordhin u bareeray. Warkaas waa cad yahay macalimow, maxaad ka leedahay arrintaas? Horta waxaad arkaysaa in maaragtay waxaa la yidhahda baroorta orgiga ka weyn, waxa loo socdaba ma ahayn doorasho shalay waxa laga hadlayay oo madaxweynaha Soomaaliya lagu haystay wallahaa maaragtay doorashadiiya maaragtay laba sano lagu darsan. Waxay noqotaba waa diba hadda maaragtay arrintii loo eegay ee baarlamaankiiyaa ka noqday, madaxweynihiiyaa ogolaaday hawshii waxaa la yidhi maaragtay doorashaha la aado. Wuxuu hadda Yuusuf sheegayaa oo shuruudo kale oo horla wuxuu ku leeyahay taliyaashii xilka ha laga qaado ama kan ha la sameeyo. Marka ujeedkuwa ma ahayn doorasho, ma ahayn doorasho haddii la rabo. Runtii aniga waxaan maaragtay aada ula socday shirarkii dhacayay ee dhuusamareeb ka dhacayay, dowladdu aaday u danaynaysay in doorashadaas ay qabsoonto. Laakiin waxaa jiray waxyaabaha aadka u maaragtay ragaadi waxaa ka mid ahaa mar kasta waxaa imaanaya waxaan shuruudo preconditions imaanaya shirkalaakiin dhinac kastii ka jirtay soomaahan xagaldaacinta meesha ugu badan ee maaragtay ka jirtay waxay ahayd maaragtay saaxiibadan dowlad goboleedyada qaarkood oo ay gadaal ka riixayeen nimankan maaragtay midooda musharaxiin. Laakiin haddii hadda laga gudbay oo heerkii la gaaray, waxii maaragtay Soomaaliya intan uma sii dulqaadan karta inay xaaladan ku jirto, waxay rabtaa inay kala guurka hadda waa laga soo gudbay marxaladaas oo dhan. Hadda ayagiina waa taageereen sida Yuusuf sheegayo, amaba annagu baan dhegaysanay, idinkiina waa soo dhaweydeen. Maalin kasta ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii way la kulmaan. Maxaa hadda aada isleedihiin golaha murashaxiintu iyo mucaaradku way idin la qaban karaan si doorasho dhaba loo aado? Horta sideedaba qofkan madaxtinimada Ilaaha bixiya, qofkuu doonana siiya. Qofka maanta Soomaaliya weliba teeda lama sii sheegi karo, qof hebel ah wax noqonaya lama dhihi karo. Marka haddiiba sidaas ay tahay doorasho la aadayo, dalku inuu isku kalsoonaado, dalkii maaragtay doorashadii la qabanqaabiyo, ra-iisul wasaaruhu waa tan u ballan qaaday inuu si dhexdhexaad oo cadaalad oo dhinacyada oo dhan maaragtay u dhexayn doono, in la aamino oo aan maaragtay maalin kasta aan xaldhin sidaasay wax noqon doontaa. Malaha inta badan malaha maaragtay wuxuu noqdaa deb, waa iska dembi ina bacd dhanni ithm, waxaasay noqon doontaa kan uu ahaan doonaa saana loo wada tan kalena sida badan. Qofka hadduu Ilaahay u qorayna wuu imaanayaa. Madaxweyne farmaajo wuxuu ka mid yahay madaxweyne dadkii maaragtay dalkan madaxda ka noqda. Hadduu maanta dib ay u qalmo oo u guuleysto oo doorashadii uu helo, hadda cid maaragtay doorasho ku yimida diidi kartaa ma jirto. Haddii uu waayana shalay madaxweyneyaashii kale meeshii ay mareen uu maraaya, waa intaa. Marka in laysla garto oo si wanaagsan oo sharaf leh dalkan xorriyadiisa iyo nidaamkiisa uu ku jira la badbaadiyo. Laakiin aanan mar kale la oran, dadaba qaarkood waxay kuleeyihiin madaxweynuhu ma sheegin maaragtay, baarlamaanka ma sheegin inuu iscasilahay, hebelow maysha. Waxaad arkaysaa marka in waxuba ayna ahayn doorasho iyo waxa laga hadlaya aysan ahayn dana shaqsiyadeed iyo hebel gaara sida hadda uu leeyahay maaragtay taliyaal ciidanka hala bidan wax saasa yaa ku jira. Marka taasna dalka xal uma qabtaa taliyaalka in la casilo. Runtii waxaa jira imaan doona shira, imaan doona shirkaasa wax walba farsamo ah iyo walaaca ay qabaan laga wada hadli doonaa. Haddii shirkaas maaragtay dabcan waaadayaan laga hor dhicin, laakiin wax kasta haddii la yiraahdo maaragtay hadda ha la sameeyo sidaas ha la yeelo, siyaasadiiya waxaa hagaayo qof wixii waxaa la rabaa in la dhiso kalsooni. Madaxweyne farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, dalkaana soo xukumay, weliba maaragtay si wanaagsan uu dalkan ugu shaqeeyay. Haddii uu Soomaalida u aragtay inuu ku guuleystayna waa lagu abaalmarin. Warkaas waa cadyahay. Yuusuf, idinkii waxaa la idinku eedeynaya kalsooni darro mucaaradkii hadaatiin golihii murashaxiinta, ma ra-iisul wasaaraha dalbateen in lagu wareejiyo hanaanka doorashada iyo amnigeeda waa lagu wareejiyey, hadda weli war kalaad sii wadaan. Maxaad isleedahay waad la qaban kartaan idinku ra-iisul wasaare iyo xukuumadda oo niyad wanaag lagu dhalin karaa? Bismillah. Horta inta aan ogahay golahan murashaxiinta ee madaxtinimada Soomaaliya u taagan, waxaa loo aasaasay doorasho dadka u dhexaysa oo dhexda taalla. Haddii waad ogtahay qofkii doorasho usoo diyaar garoobay maxay ahayd, isaga iyo cabsi kala fog, wuxuu rabaa inuu tartamo
إنه سومالي دي سلاح أرضه دورشة ده فوران أيو سو حبسية معلمة وشيء حبك مجران الله حبسية شيء يستوي وحده إنه مجران وحنا ربنا إلى أن ترتنا وحنا ربنا لجسوا بالله وح لبان إلى أي مدى حويني وحنا ربنا إلى أن ترتنا لابو أم باهرتين تعالى مر إلى أن بدينا أمر الله كبدين هرت وح كل سوني ده اللي هرت مجران حق إسكري إن مركا أنكو إمامه وحيابي بودن بي دعي إن رئيس الوزراء هذا أنشجنا يدلل وهذا وسود وينينا وأنا كور دورينا حال قبنا كرتان وحال إن قلها مرشحين سهري لاقو سعد الله دلل إيجين قلها مرشحين تو وحي شجعان إن معركة يدلل ذا برايم مينستر وهذا وسود وين أي سود وين يان ولي بأي كلا شقينا يان سيدي إذا ماذا حريوين كودي وقصو وقول نقول لها يان لو علين لها كالسوني سين إيه كالسوني دي سيد لو أبوري لها قولها مرشحين تأوحي كران كودا هديار بيوهين هرين ويوشي يغين قرالان ويكوشي يغين تاوي عدا إلا هدى تلابوين كو قادي رئيس الوزارو سيدو أركتان إلا هدى تلابوين كو قادي إلا هدى صوفار ويفي عيهين لكن وحربنا أو وحا آد أبداً وحيابها لغير رجينا يو expectation crisis الوزراء لقى قبر رنتي هذا أسر ريا. ها عبسي ولا قبر. إن واحد ربع عبسي واحد جرتاح وقاعه وعدتك قبان وتكاركي قبان إن رئيس الوزراء أن ولي سر رسمي أو مذهب بنانين. إنك سو برلمان. كشيء مذهب. إنك سو إنك سو برلمان كمذهبينها متحدث كيسو لما هذا وكشيء جاي إن أمني دور الشرع يمامل كذي وجان كذي وكورجي وكشيء جاي برلمان كهذا نضد بجرة أو ولي. maaragtay leh raisul wasaaraha midid waa loo dhiibay laakiin daabkeeda gadaal baa laga hayaabay dad badan ay leeyihiin taa marka raisul wasaaraha waxa laga rabaa inuu shaqo fiican uga gudbo waxyaabaha ay dadku ku hadaaqayaan la hadal hayo waxa la rabaa inuu shaqo fiican la yimaado انت شغف عن ولا إيمانا يكل سوني ضدك إياه معارض إياه سياسيين إياه مرشحين تبع معركة إيش جوا إيش اسمه إسح وحربائنا إسحه أري معلم صاحب كيداي ولها أري أنت بدور شغلوا جم جديد سيدات بلاد سجال بلاد قلها مرشحين تا وحي يري قلينين إسو إيمان كم هذا معمول قبل هذا هل يسوي ما يجعلها مركزتا أو معركة إيش الشر اللي سجى مادنا وحي إندوس جرينين أو أي أيدين شر أن يجو كقيب جلين أو مذاحد معمول قبلة ديدا يو مذاحد الدولة الفدرال كيسجى مانين إلى أي حد أنا وحي ديار ويهين قلها مذوق مرشحين تا دورشة رنتي ده فورا أو الأقبال كرو لا يسكون راح سيني هاي لقونا قناع سيني هاي أما الشرطي وقال لقاء كقب قريد الشركة هذا واجر تا ساملي ذا سياسة ذات مؤكتي ذات كان دكان مقادنا يان مؤكتي ذات كان سياسة بيك شقينا يان ومواد دين أدقو أوكلاه شلايتو مركز أدقو لجيتميت هيد وحفيزك جوكتي تيرم كاذا أدكو لحجرتي وحال الله وحا ماركتي شركة كقب قليا ماذا حدا معمول قبلية ديادا iyo madaxda federaalka todobaad iyo toban kii laakiin hadda waa laga soo gudbay dhacdooyin ba ka dambeeyay hadda ka qayb galayaan maalaadi saamileyda siyaasadda way ka qayb galayaan ururada bulshada ayaa ka qayb galaya shirku waa in la balaariya oo laga wada qayb galaa waa maasanta macallimo maxaas leedahay bal shirarka soo socda ma u maleeyne saamileyda aan u sheegay yusuf inay qayb ka noqon doonaan mise waxa lagu saleeynaa heshiiskii 17 ka september horta aasaaska waxa maaragtay adduunku dhan uu ka hadlay Soomaalida dadka ay ka hadlayeen waa heshiiskii 17 September sidii loo hirgelin lahaa oo maaragtay waxa intaas raaco lagu kabaya tala soo jeedinay sameeyeen guddi farsamo oo ka kala socday dowlad goboleed iyo dowlada federaalka hadii ay jiraan wax intaas raafsiisan runtii waa dhici karaan waxyaabo badan oo waxa jiri kara tabasho ah waxba maaragtay dhacayay عدي مركا تبانا يسنا شركة ماركت جوده هذا أرمها صدنا أرمها لحريرة أمنية ماركت أي دور الشدة يعيد وحول بول حرير شركة جوده يسالله هذا ليه هذا ماركت أي لقوا أنسانة لكن شركة هريبة ماركت دت سياحيال سوف تكون مشرحين سوماليا فراح سيكبتين مركا قفنا الله مريه كرو أديك قال أدي ما ماركت أما أديك هرب سياز درتي وحلو كلب ماركتي هذا والله كنا قاشي دونا لكن محل إسلام وقال هذا وبركي هرب الشيء انت هذا شركي وهدا ماركت كل شيء وهابا مركي لديارنا يهوري كل هوري هين أي سوي مادان كقيب قلان قار كم إذا ماركتي مرشحين تي أنا شركة كقيب قلان فوريتانكا إنك كقيب قلان سيفل سوسايتي هوينكا
maaragtay xubnaha ka samida beesha caalamku shirka furitaankiisa laga soo wada qayb galo si niyadii iyo dadkii isugu yimaadaan shirka marka la soo gabagabeeyana sidoo kale iyadana maaragtay laga wada qayb galo laakiin inta ka sokoysa heshiiskan 17 September waxaa gaaray dowlad goboleedka maaragtay dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyagaas uu qaas ku yahay inay marka hore maaragtay soo dhiiraan dhiriyaan qof kasta oo maaragtay murashaxana hadda dad matala joogo meesha qof kasta oo murashaxo soo maaragtay Soomaali sheeganayaan maaragtay meeshaas waa caddaalay macallin waxa inta badan musharaxiinta Muqdisho iyagaaba ugu badan marka la fiiriyo fadhiga waa cad yahay warkaas macallin waxa jira kalsooni darro markasta ra'iisul wasaare waxa leeyahay awooddiisii sidii la rabay shaki uma isticmaalo shakiyaa laga qabaa midida daabkeeda dad kale haya yuusuf waa kii ku hadlay dad kalena way aaminsan yihiin maxaad kalsooni darradaas uga saari kartaa dadka ra'yigaas qaba horta sideedaba ra'iisul wasaaraha soomaaliya waa nin magaaladan horta ku dhashay oo nin iska ahlulbalad ahaa nin waxbartay injineera nin dadka iyo maaragtay aada u yaqaana dadka qaarkiisa waxay filayeen maaragtay islamarkiiba markii la magacaabay cunfi iyo hebeli marka waa qof maaragtay deganaan iyo xaalad maaragtay raba inuu qof walba maaragtay u fahmo koseenkiisana u dhageysto maaragtay si saxa waanad arki kartaa markii hadda xaaladan ay timid isagoo eegaya danta maaragtay magaaladan iyo danta shacabka Soomaaliyeed ayuu maaragtay mowqifkii dowladda uu maaragtay uu yiri ma shaqeynayso keentay haddana maaragtay in sidoo kale dowladdaqaalin fiican uu qaatay wuxuu marka diyaar u yahay inuu cid walba dhisa laakiin micnaheedu ma aha taas shalay maaragtay dadkan qaarkiis mucaaradka waxay kuleeyihiin hadday sidaa dhab ka tahay madaxweynihiisa hala dagaalo madaxweynaha waa qof Soomaaliyeed waa ninkii shalay soo magacaabay haddiiba uu yiri kalsooni muujiyo yiri doorashadan waa idiin dhexaynaysaaye imaada hadde qof iyo shaksi iyo shaksiyaadwaxaasoo dhan wax maaragtay sax ma aha laakiin ra'iisul wasaare waa nin qalbi wanaagsan waa nin maaragtay diineed ninkan maaragtay qof dadkan u naxay intaan ka arkayna waxaan maaragtay ii muuqata inuu hadda uu aada u dedicated ugu yahay inuu shirkan ay wax ka soo baxaan dhinacyada oo dhanna isagana meeshaas maaragtay dowladdii ay ku dhisanto madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ciddii la doono maaragtay la dhiso isagana maaragtay intaas uu noqoto intii uu ka ajiif garay maxsan ugu dambeyntii yuusuf wax kastoo lasoo maray oo khilaafa iyo qaladaad kastoo dhacay waad u jeeddaa meeshay hadda marayso in isku wado loo socdo in dhinacii doorashada loo jihaystay in la rabo in laga guul gaaro doorasho xor ah oo xalaala oo wada ogola oo ummaddu ku qanacsan tahay in ay dhacdo si taas loo gaaro bal rajada aad ka qabtid oo idinkuna kaalin ka geysan kartaan intay la ag tahay iyadoo oo la taageerayo hindisiyaalka ra'iisul wasaaraha horta alxamdulilaah meel dheeraan ka soo noqonay marbaa qarka loo fuulay in dowladnimadii lasoo dhiseeyey 20 sano oo dimuqraadiyadda ku salaysnayd inay burburto mar ayaan ku dhowaanay 25-kii bishii abriil ee aynu soo dhaafnay waan u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo arrintaas u istaagay oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada kuwii markii horeba diidanaa muddo kordhinta iyo doorasho aan dhexda ahayn diidanaa kuwii dib ka taageeray hirshabeelle iyo galmudug beesha caalamka dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed oo runtii arrintaa ka soo horjeestay dalkan oo haadaan ka sii dhacyana soo celiyey waa u mahadcelinaynaa waxyaabaha hadda ugu muhiimsan ee horyaalla dadaaladan hadda prime ministerka loo egmaday waxa ugu weyn in ciidamadan oo dhufisyada magaalada Muqdisho u kala qodan yihiin in kalsooni la abuuro kalsooni la siiyo loo sheego oo maaragtay ishee qof walba maaragtay loo bandhigo in waxyaabihii dhacay laga heshiin karo lana tuso waddo uu wixii maaragtay ishee shalay sharci darrada la galay in laga soo noqday la tuso kalsoonidaas la abuuro horta waa muhiim marka ugu horeysa waxaa kaloo muhiima in la isugu yimaado shirkan hadda ra'iisul wasaare uu ciilaamiyey ay ka wada qayb galaan dhammaan maaragtay ishee saamilayda siyaasadeed iyo madaxdii maamul goboleed oo signatariska ahaa shirkani
sida aad la socoto yuusuf 17 September maanta waxaan ka joognay oo 2020kii waa garan karnaa ilaa iyo waagaas tabashooyin ayaa ka soo baxay tabashooyinkii ayaa si fiican loo xallin xaalado kale oo isxigiga iyo dhacdooyin ayaa ka dambeeyey marka shirkan hadda wuxuu u baahan yahay waxa la yiraahdo endorsement ayidaad ayuu u baahan yahay yaa ayidaya waxaa ayidaya dhammaan shacabka soomaaliyeed iyo dadka maaragtay saamilayda siyaasadeed ayay u baahan tahay in endorsement ay u sameeyaan si horay loogu socdo waxyaabihii tabashooyinka ka yimidna maaragtay isha looga gudbo marka kadib laysu yimaado laga wada hadlo waxyaabaha jira oo dhan time frame loo sameeyo maaragtay ii sheeg doorashada iyo xilliga ay dhacayso sida ay u dhacayso waxyaaba badan oo technicality ah ayaa dhiman si markaa dalku uga dhacdo runtii doorasho daahfuran oo qof kasta uu ku tartami karo isla markaana dalka oo dhan hal maalin ka bilaabata lama rabo doorasho kala bilaabata waxaa la rabaa habraaca doorashada in maaragtay ishig la wada dejiyo guddi doorasho oo madax bannaan oo dad muthaqifiina oo soomaali dhexdeeda sharaf ku leh oo lagu aamini karo oo dadka u dhaxayn kara dadka u dhaxayn kara in la magacaabo kadibna waxaa ugu muhiimsan marka timeline-ka ay waxaa ku dhacayaan oo go'an waa shaqada guddiga doorashada aadiyan maxamed ibraahim calimo ugu dambeyntii maxaad is leedahay hawlahaas oo dhan waa la qaban karaa rajadaada intay la-eg tahay ilaah waxaan ka rajaynaynaa maaragtay in hawshaas culus weliba maaragtay xilligan kala guurka iyo weli doorasho oo crisiskeeda iska badan yahay in ilaahay maaragtay ra-iisul wasaaruhu u fududeeyo hawshaasna ummadda soomaaliyeedna waa ka codsaday cid walba uu la kulmo marshaxiinta qaarkeed runtii qaaraa mas-uuliyad weyn isa saaray oo maaragtay u muujiyey inay siday ugala shaqaynayaan in magaaladan ay nabad noqoto qof kastana waxaan ka rajaynaynaa inuu arrintaas uu qeyb ka qaato mararka qaarkood waxaa jirta in meel ku dheg la ahaada mahberiya waxaa la yidhi laba gabdhoodaa maaragtay dagaalantay oo laba haweenaa dagaalantay mid ka mid ahaa dherigii ay wadatay laga jebiyey marka dadaa soo dhex galo kusoo baxay oo la rabay in la xalliyo waxaa la yidhi waayahay ma dherigaasaa kaa jabay ha waa lagu iibinayaa lacagtan waa tanaa dherigaagii maaragtay iibso ama waa lagu soo iibinaa dheriga lagu keena wuxuu tiri maya aniga dherigaygaan rabaa dherigayga dheri diin laabuu ahaa meel diin laaba la yihaahdo oo maaragtay tuulaah yaa maaragtay lagu soo sameeyo fog marka wuxuu tiri dherigaygu kaasuu ahaa mana yeelaay maar marka waa ku dhegtay marka inaan meel ku dheg la ahaanin oo lama heli karo marka in laga fogaado maaragtay wax uun maaragtay inta lagu dhego war waxaan dantaha loo fiiriyo soomaaliya way hore u soconaysaa insha allah culeyskanabaxaymarka tanaasul mas-uuliyadaa saaran maanta qof walbana taariikhda quraysa mas-uuliyadaa saaran qof walboo maanta maaragtay mas-uula weliba xaaladan adag dadkan daadadka ay ku socdaan oo maaragtay cudurka uu haysto oo barakaca uu haysto qofkii maanta dan isaga uu leeyahay ka hormarinaya runtii maalin aan maanta ahayn ayaa la weydiinaya marka dhammaanteenba dowlad iyo shacab iyo mucaarad ba in la muujiyo ayaadna muujinaysaa oo doorasho fiican oo loo dhanyahay inay dhacdo oo dhibka looga baxo alla taasaa rajaynaya rajo fiican aad muuqataad leedihiin marka gabagabadii oo aada isleedihiin waa loo dhanyahay oo dhibkana waa looga baxaya ra-iisul wasaaraha waa inuu si taxadir le u shaqeeyaa kasbadaa runtii maaragtay aragtiyaha kala duwan ee daneeyaasha arrimaha doorashada muxaafad iyo mucaaradba si dalka uu aado doorasho xor iyo xalaal weliba isaga fursaduu haystaaye musharax ma ahan marka sidaa daraaddeedna si fiicanuu u shaqayn karaa qofka hadduusan musharax ahayn conflict of interest meesha ma yaallo marka yididiilada loo qabo yuusan iska dhuminine horay ha u socdaan leenaha aada iyo aada ayaad mahadsantihiin maxamed ibraahim calimo afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya iyo yuusuf xasan mursal afhayeenka golaha murashaxiinta aada baan idinkaga mahadcelinayaa barnaamijka garnaqsi ee aad ka soo qayb gasheen barnaamijkii garnaqsi ee toddobaadkanina intaasi haynoo joogo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh